maamulka wax garadka qoyaanka kasoo jeeda deegaanka Duruusi warbaahinta kula hadlay deegaankaasi ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay abaar baaxad leh oo ka jirta deegaanada hoos yimaada deegaanka Duruusi waxaana fariinada ugu direen xukuumadda Soomaaliland si degdeg ah arrinkaas ay wax uga qabato isla markaasina bulshadaasi loo soo gurmado waxaana dadka halkaas ka hadlay hadalladoodii kamid ahaa madax weyni dad lagama maarmi ah abaar baa meesha haysay anigoo wayaashu waxay waan cidaan u cabanno garan mayno oo kolla haddaan annaga cabadka iyo cidi eegaynin waa iska aamusaynaa baynan war waa dowladdeennu iyo laba kala lahaa waa dowladdii Soomaalilayni Itoobiya waxba isuma ahine ina maryaa loo soo markhaati noqon reebaana keentay u soo jeesa madaxweyne nin baa wax la yidhi berigii meesha fog laga soo dhaamin jiray baa ayaa dhaan ku hormuud ka yahay oo gaashaamo kala burc oo kale looga soo dhaamin jiray ama ood weyn oo kale looga dhaan tigi jiray dabeedna nin dhaanka had iyo jeer loogu yeero horfulo ah oo kuwa dhaanka kaxeeya yaa loo yeeray waa dhuxulme waa dhuxulme marka dheef la cunaayo cidi ima dhawaaqdee marka dhaan la raraabo dhuxulow dhuxulow iyo dharaqaanka maqlaaye ku dhuntay iga hooyay buu markuu dhaankii keenay annagu ama ha ahaado xildhibaan ama ha ahaado dowlad ama ha ahaado muxuu ahaa gurba joogta had iyo jeer dee dalka wax ka qabsanaysa annagu marka waxaan u arkaynaa marka muraadna loo leeyahay ee dadkan muraad loo leeyahay waa loo dhegan guliya waa la yimaadaa waa lood wixii muraadka laga leeyahay baa laga qabsadaa waxaan baa ku dirayaa gurba joogta iyo qulqul joogta madaxda culimada ka soo jeeda degmadan degmadani waa degmo ballaaran aada iyo aada ugu ballaaran oo degmooyinka dalka ugu ballaarana meel walba madaxdooda iyo ganacsatadooda iyo siyaasiyiintooda iyo qurbajoogtooda iyo qolqoljoogtooda meel walba way joogtaa degmadii xaalad abaara ka jirto ballaaran waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan inay degmadoodii hadday horumar noqoto iyo hadday gurmad biyadhaan iyo abaar noqoto inay intaba kasoo qayb qaataan waxaan qaylodhaan u diraynaa gudoomiyaha gobolku ha ugu horeeyo iyo ku-xigeenkiisu ku-xigeenku deegaanka u dhashay uu ka warhayaa abaarta ka taagan waxaan qaylodhaan u diraynaa gudoomiyaha gobolku ha ugu horeeyo iyo ku-xigeenkiisu ku-xigeenku deegaanka u dhashay uu ka warhayaa abaarta ka taagan maanta dee aada bay dhibaataysan yihiin iskata maanta dee xoolihii iyo dadkii waxay cabaan loo leeyahay runtii foostada biyaha maanta waxay maraysaa soddon kun oo lan ay maraysaa soddon kun oo lanta dhibo ma aha laakiinse haddii lagu helo wey haddii lagu helo maraysaa xaaladdu maanta dee marka biyo la helo ayaan loo lexlaa waa Cabdi Cabdillaahi telefishinka caalamiga Star Burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.